gawaadir waa tartanka imika lagana adkaan doonay Dubai maxaad kala socotaa dagaalka gacanka ee fog ee sida badanaan dalka Pakistan laga maqal dekada gawaadir waxay ku taallaa koonfurta waqooyi ee Pakistan in yar waxay isu jiraan badda Carbeed dhanka marinka Hormuz halka ay marta saddex kolka loo qaybiyo meel shidaalka dunida oo dhan gawaadir tan iyo sanadkii 1779 waxaa gacanta ku hayay dalka saldanada Cumaan hase yeeshee waxaa sidan u yeeshay sanadkii 1958 dalka Pakistan gawaadir wax dhaqaaqay kama jireen tan iyo sanadkii 2002 ka hor inta aysan Pakistan ku talaabsan inay ka faa'iideysto awoodda iyo tayada uu leeyahay inay ku soo xidhaan maraakiibta waaweyn ee dunida isaga goosha marsada gawaadir muhiimadda uu sida goonida u leeyahay ayaa lagu sheegaa inuu dalka Shiinaha ee imika gacanta ku hayo uu sida ugu dhow gobolka ganacsiga ku caanka ee Shanghai kolka loo eego dekadaha bariga dalka sida awgeed ganacsigu waxa uu isaga gudbaya min bariga sida ay u dhan tahay xagga qaab dheerarsanaanta dalka Pakistan tan iyo inta ay ka soo gaadho gawaadir dalalka khaliijka iyo bariga dhexe oo dhan sanadkii 2013 ayuu dalka Shiinuhu ku dhawaaqay mashruuc ay ugu yeedhay xiriirsane iyo tub kaliya iyadoo ay taaldhaqaaq awgii tilmaamaysa awoodiisa xagga dhaqaalaha ee sare kacay mashruucani waxa uu ka kooban yahay xiriirsane loo adeegsaday bad iyo berri kan oo ay ka wada qayb qaadan doonaan 86 dal halka loo jeedaana waa oo kaliya in agabka Shiinuhu gaaro Yurub iyo dunida inteeda kale dhaqaalaha ku baxaya sanadkiiba maalgelinta mashruucan ayaa lagu sheegay 150 milyan oo lacagta Mareykanka waa xiriirsane dheer oo xagga bariga iyo kan badda isugu linkaxan gawaadir waxaa salka lagaga tolay tub dheer oo xiriirsane xagga bariga ah oo qaab lixilaa isugu qoofalan kan ugu muhiimsan ayaa dariiqa tareenka ee London iyo Shiinaha isku xidha khubaradu dheerka dariiqan waxay ku sheegeen 18,000 oo kiiloomitir waxa uu soo gudbi doonaa 9 dawladood sanadkii 2015 Shiinuhu waxa uu kireystay dekada weyn ee gawaadir 40 sanadood tanawucishada qalinka lagu duugay heshiis loo dhamaa oo Pakistan lagu sayaxay ujeedada wadame waxay ahayd in agabka Shiinaha loo helo tub loo simariyo dalalka khaliijka iyo bariga dhexe iyadoo la adeegsanaya gawaadir xilliga kadib Shiinuhu waxaana maalgeliyay 4.5 bilyan oo si gaar ah loogu qoondeeyay wadooyinka garoomada diyaaradaha iyo hoteelo laga yigleedo gawaadir sanad kadib 2016 kolka waxa uu Shiinuhu horgalay shixnadii ugu horeysay ee loo daabulo gawaadir waxay ka imanaysay masaafo 3,000 oo kiiloomitir shixnadani waxay ka timid gobolka Shanghai ee dhaca waqooyiga galbeed ee Shiinaha halka ay ku jeeday gawaadir galbeedka ugu fog ee Pakistan ee khaliijka Cumaan sawinka Dubai cabsi lama fadhiyo waxa si aan loo miirday inay u maalgelisay dhismaha dekada oo lagu sheegay bilaash iyadoo doonaysay inay hoggaanka u qabato xarumaha ganacsi ee gobolka iyo dalxiiska tiyo ay u arkaysay inay dabooli karto baahideeda xagga nolosha dabiiciga ah oo ay dhibaato weyn ka haystay tan ka dhigtay inay dhaqaalaheeda oo dhami uu si rasmi ah ugu tiirsanada adeegyada dekadaha iyo waxun dalxiis lagu sheegay haddaba in kasta oo imika maraakiibtu ay Dubai soo marayaan iyadoo cabsi weyn oo laga didaama jirto iyadoo ay sidaa tahay bal ka waran haddii maraakiibtu ay wajahadooda u duwaan marsada gawaadir kolkaa weeye xilliga ay Dubai af u hoobanaysa imaaraadku in badan bay isku dayeen inay hortaagaan mashruucan Shiinaha iyo Pakistan iyagoo adeegsanaya siyaasado iswan oo ay taldaradu hafisay waxay isku dayeen inay hubayaan mucaaradka dalka Pakistan si xukunka loogaga tuuro Nawaz Sharif waana ay dhacday bishii Luulyo ee sanadkii 2017 kadib kolkii ay dacaayada been abuura oo la xiriira xatooyo xoolo dadweyne lagu furay xukuumaddiisa waxa kale oo ay isbahaysiyeen baabaha isugu gunaday sidii dalka qasiya qalaala si looga abuuri lahaa iyagoo adeegsanaya Hindida cadawga weligii ee Pakistan qisadan cajabta leh Pakistan iyo Shiinuhu sida ay isu hayaan waxay cabsi weyn ku beedhay Hindida qudheeda waayo waxa uu maraya gobolka muranka badan ka taagan yahay Kashmir tan oo ka dhigaysa gobolka inuu dariiq u noqdo wiilka imika taagtay Shiinaha iyadoo aysan shaki ku jirin inuu agabkiisa si dhow u ilaalin doono Iiraan ayaa qudheeda cabsi weyn ka muujisay gawaadir judiba waxay u hinqatay inay ku galgalato mashruucan oo ay ka yeesho huf iyo halaan jirin si uusan abid u hana qaadin waxay si halhaleel isugu duuday degada Tashabahar oo 165 kiiloomitir oo kaliya u jirta gawaadir oo waliba ay si dhan gacanta ugu gelisay inay maamulaan Hindida Tashabahar Hindida waxa kaga bixi doona adduun lagu qiyaasay 500 oo milyan arrimahan oo dhamma waxa ay bilow u yihiin loolan xoogan oo xagga dekadaha ah oo mantiqadaha ka hana qaada iyadoo ay xaaladdu sida u kulushahay ayaa ay qadar dabsootay oo iyadna ay ballan qaaday maalgelinta 15% kharash ku baxay marsada gawaadir arrintan ayaa ay aaminsan yihiin xariifinta xagga siyaasaddu inay qayb xoogan ka qaadan doonto dhibaatada imika ay odayada khaliijka ka taliya isku hayaan gaar ahaan kolka loo raro dhanka iyo marsada gawaadir imika gawaadir ka weyn loolan xagga gobolka oo kaliya
ka daro dibidal xaaji kaba weyne oo si dhan uga muuqda qadiyadan waxa uu isagu la hayaa imaaraadka iyo hindida halka dhiggiisa ruushku uu barataarayo shiinaha iyo bakistaan kolka sidaa loo dhigo arrintani waxa ay ku salxidhan tahay loolan dawli ah iyo ninkii raaya reerka horo waxaan si shaki ku jirin shiinaha bakistaan iyo jeebadda reer qatar oo guulaystaa inay ka culus tahay guul bakistaan u soo hoyatay oo keliya kolkaa lala akhriya nacaybka iyo karaahiyada boqol jireenka ah ee u dhaxaysa bakistaan iyo hindida iyo ruushkii oo qudhiisa gaadhay goob uu si habban uga daawan karo qaska uu xaaji kaba weyne ka wada dunida iyo shiinaha qudhiisa oo iminka kolkii ugu horraysay gafuurka la helay marin muhima oo uu ka gaari karo mandaqada khaliijka iyo bariga dhexe siyaasaddan isuboodada waxa ay si dhan isu gaari lahayd haddii gaas horjoogaha puntland ogolaan lahaa siyaasadda shiinaha ee ku wajahan xaafuun